iyo meel uu marayo iyo meel uu kasoo hadlayo iyo meel uu kasoo dagaalgelinayo lama garanayo. Hogog buu galay, hogog ayuu galay. Waxaana waxaa keenay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aynu mahadnaqayno, oo aynu ducaynayno, oo aynu leenahay cadowgiina Ilaahay ha jabiyo, oo cadowga Soomaaliland Ilaahay ha jabiyo ayaynu leenahay cadow jabiyaal wey. Ciidamada qaranku guulay gaadheen gobolkii gacantay ku dhigeen, iyagoo turaya gacanta lahayo dadkoodii Al-Shabaab ay soo dhex gashay. iyadoo Al-Shabaab ay joogto ayaa haddana waxaa iska yimi ciidankii Diyaano ama Buzdaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland maalintii dani wuu hadlay. Xadar Axmed Karaash baa qadaba hadlay, wuu la hadlay iyagana. Mar labaad baa waxaa laga hadlay, xamar baa laga hadlay oo baarlamaankii iyo wixii intees xuleen baa odaygii maymayga ahaa wuu guddi baanu xulayaa Soomaaliland. Taana madaxweynuhu ka hadlay, wuxuu yidhi wax allaaliya wixii yimaadaa wixii ay ka heleen bilin, waayo wuxuu ogaa ciidamada qaranku inay Ilaahayna ku xidhan yihiin dowladdiiyo dadkooda ay deem si toosa u matalaan, si toosana u difaacayaan ayaa la ogaa. Marnabana 15 sannadood ay joogeen aan laga soo caban halka ciidamada Puntland matalan dumar shaarishaari ah ayaa had iyo jeer ciidamada wuxuu keena wax ka iibiya. ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland taliyayaashooda kala duwan, guutooyinkooda kala duwan, gabadha magaalada wada kasoo iibsan kartaa. Waxaa la socday oo markii tukaraq laga kaxeeyey, markii laga kaxeeyey halkan laga kaxeeyey laas canood iyo jiidaha laga kaxeeyey, dumarkaa imika meelaha kasoo qayliya oo imikaba qaarkood way la socdaa. Dhaqan xumadii ciidamada Puntland ila dhaqanka xun waa la kala wataaye. Waxaa la socon jiray dumar booyada la yaahdo, gabadhaasu ciidankaasay la socotaa. Jidhkeeda way ku qoraysaa, askariga way ku qoraysaa, inagu maynaan dee maqal dhaqanka maynaar. Waxaan arkayay iminka oo ii muuqanayay, iminkada xitaa ii muuqanayay ciidamada ay Puntland lahaayeen booda, waxaan arkayay hablo qoryaysitaa.